wax walba aan arkaano iga yaabiyeen soomaalidani bishe keliya teson zon wanaagsan suumo zon wanaagsan suumo ow bilaahi bilaahi talaahi maanta way ku daba yartay ya adigoo i ahaa markaad soonkana ku darsato ma joogsanaysa laakiin aniga niya waxaa iga yaabisay soomaalidu cuntaduun bay ka soomaan waayo waxaa arkaysaa in soomano hagan tiktokta ka isticmaalayo hawshiisa waxaad arkaysaa mid kaloo soomano commenti dadka ku buufinayo ku caayaya mid iscadeeyo halkan ka caayaya mid waxaan kuuday siyaasiyu caayaya haddana waa sooman yahay oo wuxuu kuleeyahy mataqaana dee malaa'igtu kelimada afka ka soo bixi ma qoraya ani commentiga may arkaya cilmigaa badan ana maanta waanan yara eego waayo waanaad update noqoto moogti social mediaha maanta waxa ka socda waanaan u fiirsado intaa ira afrikan dee ku sugayaayo gruubkii baa igu baxay casaaye maxuu kani ka hadlayaa balaagu xudoon miyuu iska soo qoraya niyow noo dadkan soonkay nagaga ciyaaraya niyow wax kaas wax laga comment gareeyaba mahaba waxaaba wax igaga daran rabadaanta xitaa tuugaan abdhayd hayn baa soo baxday ya oo waxa la yidhi arligii iyo dadkii iyo masaakiintii imika kaaga daranay waxaaba la yidhiba dadka tabarucaadka loo ruriyun bay egtaanba way soo qaraacayaan halow asalaamu calaykum fiicanta khayron khayron nabad aha lacag ba kaa soo qaldantee soo dir dad badan baa sidaa ku sirmayba warwaa kaasoo fiicantay he soo fadhiso waxay sii daaya maxaa kaa siiya arrin maxay ah ee waanay kii kaa weynaaye maxaa ku helay maadaa lagu dhacay matuugtii waa ku dhacday aan sheekaa lii imaka rag maxay kaa dhacay ragu hayaay waa dil la isku dili jiray haye gabadha waad jeclayd waan gartay sawirkeeda ugu horeya maka soo dhigto aniga niyow ka bixi jiralaht markay saa wax usoo dhigto sawirkeeda ugu horeya marka jacaylka heer kulka heer cabirka jacaylkaagu wuxuu ahaa inaad like haye flowerskeeda inaad ku jirta waan garta flowerskeedana waad ku jirta waan ku jira niyow haye funiskeeda kowaad waa aniga haye niyow soomaalidu waa taxaan waaruno daad isqaawi soo cerkaa u baxdo intaa kaasoo daba baxay ninkii lagaya ma garanaysaa niyow aduu haase yeeshee naagtii way iga dhaceen dee say kaaga dhaceen haaye waxay fahansiiyo ii balbalaaday bal sheekada waar way iga daba yimaadeen qaar iyaguna flowers loo fiyax la daba yaacjee maka sawirkeeda dee adna like baa saarij adna like share flowerskeeda waar funiskeeda iyada man daw meel pagekeeda kowaad iman iga jir wax kale ma kama shaqay jirba wax kale ma la shaqeeya haye way iga dhaceen haye inanta magaceeda ku sheego dawaad yaabisaa briyanka chopra hadaa maqlaysaa ya briyanka chopra ma ka cayaarto waxay dawaa briyanka chopra naar ma ka cayaar dhigayso ya maxaad magula hadlaysaa dee wax kulama hadlaya war cadda magula hadlayaa inantii dee waqtaha magaceedadee harta ma fadhiiso akaa loo qabatay walaahi waa la qabay iyo bilaahi aranaga nabadaya inna ma qabtee ina dhegaysan maaniga eriblay maga soo bixin jirta lekte lekte eriblay soo bixin jirta ma briyanka jabra eriblay ku soo geli jirtay dama biyama ku sheegay waxaad noogu sheekeynaysaa igniy arniw nin weyn haynaada war wax caadiyan kula hadlaya maxaa nin weyn eriblay bay kuu soo gashay blay lekteeda niyo sheerkeeda flowerska aa ku taray eriblay
Kau ni apa? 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 K